magaalada muqdisho warqad lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaysaa in wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur uu shaqadii ka joojiyay taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar isla markaana uu xilkaasi ku meel gaar ah u sii hayn doono ku xigeenkiisa wareegtada ayaa taliyaha booliska waxay ku eedeynaysaa inuu si bareer ah isugu dayay inuu hor istaago doorashada guddoonka golaha shacabka ee loo ballansan yahay Arbacada maanta. Wariyaha V O A ee dalka Australia Ibrahim Cumar Baafo ayaa haddaba khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho waxa uu kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur waxaana ugu horreyntii weydiiyey in warqadani ay xafiiskiisa ka soo baxday. Dabcan warqadu waa warqad loogu talagalay xafiiska xafiis ama xafiis ay kasoo baxday kuna socota xafiisyada ay quseysay balse waxaan ugu talagalay shacabka inaan la wadaago saxaafadeed. Wayahay wasiir, marka ka hor intaadan go-aanka aada warqada ku qoran aadan qaadan, ma isla xiriirteen taliyaha aada shaqa joojinta ku samaysay? Dabcan taliyaha in muddo ahba waxaan aada ulama dhacsanayn siyaabaha uu u maamulayay ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Muddooyinkii ay socdeen doorashooyinku waxaan u yeeray oo aan la fariistay muddo ka badan aan dhihi karo 10 jeer oo aan kala hadlay arrimo la xiriira amniga doorashooyinka iyo guud ahaan amniga dalka, oo aan dareemayay habacsanaan amni inay jirto iyo hab maamul xumi baahsan oo la xiriirta sida loo maamulayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan amniga. Waxaan ula jeedaa taliyaha booliisku inuu faraha kula jiray waxyaabo fara badan oo liddi ku ah shaqadiisa marka loo eego shuruucda dalka, gaar ahaan shuruucda ay ku shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan iyo shuruucda loo dejiyey oo lagu maamulayo doorashooyinka. Arrimahan aad sheegtay marka oo ah in mar hore aad aragtay habacsanaan dhanka amniga inay jirto iyo inuu isaga uusan shaqooyinkiisa u hoggaansanayn, maxaad markii hore tallaabo u qaadi weysay oo hadda aad ugu soo beegtay xilli beri loo ballansanaa in doorasho la qabto ama maanta aan iraahdo? Dabcan waxay gaartay arrintu meel go-aan laga gaaro, tallaabna laga qaado. Sida aad la socoto, shalay wixii uu ka sameeyey xarunta ama teendada loo asteeyay doorashadu inay ka dhacdo, sidoo kale wuxuu caawa la soo istaagay meediyaha inuu hor istaagay si muuqato aroortii haddii allah awooda leh raali noqdo. Isku dayey, ma joojin karo, balse uu isku dayey inuu joojiyo, hor istaago si bareer ah. Laakiin isaga ma sheegin inuu doorashada joojinayo. Wuxuu sheegay inuu arkay khatar amni, isla markaana loo baahan yahay maalmo dheeraad ah in la siiyo si doorashada amnigeeda loo sugo. Waa mahadsantahay walaalow, magaalada annagaa joogna. Wuxuu amar siiyay dhammaan taliyaasha ku hooseeyay, wuxuuna ku wargeliyey in iyan jirin wax doorasho la yiraahdo hoolka ka dhici kara. Wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ahi ayaan gaari karin ama ayaan tegi karin halka loogu talagalay inay doorashadu ka dhacdo, balse waxaad ula yara muuqatay in haddii uusan warqad rasmiya qorin ama uunan sameyn shirka jaraa'id ayaan u hoggaansami doonin saraakiisha amarka uu faray, maadaama ay tahay mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad culus in golihii shacabka la hor istaago. Saas daraaddeed ayuu u sameeyey statementiga, oo dee iyadoo u muuqatay statementii la qasbaya ama ma garanaysa lagu cadaadinaya si qudhiis. Waa tahay wasiir, laakiin dareemayo in laga soo abaabulay fila Soomaaliya. Waayahay, anagu hadda ma fila Soomaaliya nalama joogto, ma ka hadli karna. Laakiin sow maaha isaga guddoomiyihii guddiga amniga doorashooyinka ee taliyaha, awood sow ma laha marka inuu ka hadlo waxa uu salugo oo dhanka amniga ku saabsan? Siyaabo looga hadlaa jira ma ahayn macnaheedu in anigoo jooga magaalada guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee golaha shacabka oo jooga magaalada inuu meediyaha noo soo mariyo, uu meediyaha lasoo istaago, uu dhaho ma damaanad qaadi kara mana guda karo. Intaasaa ku filan ba in shaqada looga joojiyo loogana cayriyo shaqada. Waayahay, maxaa marka hadda qorshe ah haddii aad shaqadii ka joojisay? Dabcan isagiina uusan aqbalin shaqa ka joojintaada, doorashadiina loo madlan yahay maanta 7/20 inay dhacdo, isagana uu sheegay
in aan doorasho dhici karin oo amniga oo aan la sugi karin. Maxaa markaa idin qorshaha ka wasaaradda amniga? Horta walaal waa kugu celinaya inuu aqbalo iyo inuu aqbalin muhiim ah. Dalkan wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam lagu hago. Aqbalaadiisa daruuri maah, ninkaa shaqada waa ka joojiyey, waana sidii aan uga joojiyey. Dabcan in shaqadiisa dib loogu fasaxo iyo in uu xilka laga qaado iyo inuu ciqaab kala muddeeso, intu waxay ku imaan doonaan markii la gudagalo. War saxaafadeedkaagi waxaa ku qoran inaad ka joojisay 27-ka bisha, maadan sheegin inta maalmood aad ka joojisay, maxaa marka la oran karaa? Maya walaal, war saxaafadeedkaygi waxaan ku xusay in aan u diri doono maxkamadda ciidamada qalabka sida xeerarinta. Kolkii baaritaanka lagu sameeyey ay soo dhammaato ayaa go'aan kale laga gaari doona haddii alla awood dali kara halmaqdo. Laakiin ninkan in odo yaho runtii da'ah ayaan ku tiri jiray, kuna xurmayn jiray, balse waxaad moodaa inuu u yaro dhaqmay si ay ka muuqato mas-uuliyad darro aad u ballaaran. Waayahay isaga marka golaha wadatashiga qaran ayaa uu magacaabay inuu yahay gudoomiyaha amniga doorashooyinka. Maadaama gudoomiyaha aad sheegtay hadda in aad xilka ka qaaday ama aad ka joojisay aan iraada aad ka joojisay xilka, sidee marka doorashadu kusii soconaysaa? Yaa sii wadaya? Soo uma baahna marka in golihii wadatashiga qaran ay qof kale u magacaabaano hawsha wada? Wax yaraa ku saxo, golaha wadatashiga qaran uma magacaabin qof, waxay u magacaabeen mas-uulkaasoo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Dabcan macnaheedu maaha xijaar loo magacaabo, qofka loo magacaabay waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Qofka booliskiisa sii haya ayaa sii wadi doonaa. Waa tahay. Ugu dambeyn marka maanta oo 27-na oo maalin arbaca ah oo doorashaduna lagu ballansanaa, ma dhacaysaa marka amniga yaa sugaya yaa damaanad qaadaya maadaama taliyuhu uu sheegay in amniga la sugi karo? Dabcan gudoonka kumeelgaarka ah ee golaha shacabka iyo xildhibaanada ama mudanayaasha golaha shacabka ayaa u madax bannaan goorta iyo goobta goorta la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo doorashada. Ma xaqiijin kartaa adiga marka maanta in doorasho dhacaysay kale? Hay-adaha amnigana mas-uuliyad ayaa ka saaran inay ka kaalmeeyaan ama ka saacidaan ama mas-uuliyadda amniga qaataan. Wasiirkii amniga ayaa tahay. Ma qiraysaa marka ama manoo xaqiijin kartaa in maanta doorasho ay dhacayso iyo in kale? Taa mas-uuliyaddeeda maaha, laakiin mas-uuliyaddeeda waxay tahay amnigooda in la sugo. Haddii biri doorasho dhacaysana amnigooda waa sugaya. kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur. Waxa uu khadka taleefanka ee magaalada Melbourne ugu warramayay wariyaha v o a da Ibraahim Cumar Baafo. Halka aad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga v o a oo si toos idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusina in aan la xiriirnay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, hase yeeshee aanay noo suuragelin inaan khadka taleefanka ku helno. Marka ugu horeysa ee aan helnana aan idin soo gudbin doonno.